waxaynu maanta ka hadli doonaa laba waxyaalood, waa nolosha iyo samirka. maxay tahay sababta u dhaxaysa nolol iyo samir? noloshu waa imtixaan. alla wuxuu leeyahay, alla waa midka abuuray geeri iyo nololba si uu idin imtixaamo kiina camalka fiican. nolosha oo dhan waa imtixaan. waxaa lagugu imtixaamayaa cabsi, gaajo, inaan weyno naf iyo maal. alla wuxuu doonayaa inuu eego in iimaankeennu dhab yahay, xadka uu samirkeennu gaarsiisan yahay, ilaa inta aan adkaysi leenahay ama in aan isdhiibno haddii waswaas yar shaydaan xaggiisa nooga yimaado. ogow, imtixaan kasta oo alla xaggiisa ka imaadaa waa mid khayr inoo ah. alla wuxuu leeyahay, waxaan idinku imtixaamayaa wax cabsi ah iyo gaajo iyo nusqaamin xoolaha iyo naftaba. midhahayga ugu bishaaree kuwa samra, kuwaas oo markuu dhib ku dhaco yidhaahda, allaah ayaana leh, isaga ayaana u noqonaynaa. allaah ha noo fududeeyo imtixaamka adduun iyo kan aakhiraba. allaah ha naga yeelo kuwa ku samra qadarka alle, kuwii markii ay masiibo ku dhacdo yidhaahda, ilaahay baana leh, xaggiisa ayaana u noqonaynaa. markuu alle kaa qaado wax aanad filayn inaad waayi doontid, wuxuu ku siin doonaa wax aadan islahayn noloshaada waad heli doontaa. ma og tahay sababta lagu imtixaamayo? maxaa adiga lagu imtixaamayaa? maxaad u dareemaysaa dhammaan walwalkan? sababta ma taqaanaa? sababtoo ah alla qofka uu jeclaado wuu imtixaamaa. sababtoo ah alla wuxuu rabaa inuu dhammaan dembiyadiisii adduunka ugu dhaafo si uu maalinta qiyaamo marka uu yimaado jannada u galo. alla wuxuu leeyahay, waxaan ku abaalmariyey samirkooda dartiis janno iyo naxariis. dadka adduunka ku samri jiray waxaa jannada ku soo dhowaynaya malaa'igta. waxay leeyihiin, nabadgelyo korkiinna ha ahaato samirkiinna dartiis. nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, dadkii wixii daal, cudur, hami, murugo, dhib iyo fakar ah oo soo gaara qofka muslimka ah, xataa qodax hadday muddo, alla wuxuu ugu dhaafaa dembiyada kuwooda yaryar. miyaadan ogayn inaad nasiib badan tahay? waayo waad dhibaatootay. kumanaan aan dhibtoon waxaad kaga dhowdahay guusha iyo farxadda. waxaad kaga dhowdahay fursadaha, waadna ka qatarsan tahay. sidoo kale imtixaamka noloshu waxay kaa dhigaysaa qof adag, waxayna kugu siyaadinaysaa caqli iyo xigmad aadan lahayn markii aad barwaaqada ku jirtay. qofka markii la imtixaamayo waxaa lala rabaa meel ka sarraysa halka uu joogo. waxaan ognahay in marka aan iskoolada dhiganayno ay qasab tahay in aan marno imtixaan si aan u helno shahaado. waxaan samaynaa dadaal aad u badan si aan imtixaanka ugu gudubno, uguna faraxno, aana u gaarno halkii aan rabnay. balse imtixaankaas waxaa ka wanaagsan kan ilaahay xaggiisa nooga imaanaya.